والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن مركو هرد دمان مدحضة وسير رضا أقسم ياشا بروفيسور رضا إن معلمين تا إن هل كان أكو صور في معلم كي يسقول كي يقول يا رقبا أن أدبان رنتي أهم بلين يا أون سلام يا iyo mujtamaaca ka soo qayb galayba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in marka hore ilaahay baynu mahadnaqayna waynu leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin nicmooyinka uu ina siiyay ka mid tahay inaynu sidan quruxda badan isaga fadhiisano ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa ciddii soo diyaarisay munaasabadan xil wareejinta ee loo kala wareejinayo labadaagaasi runtii farxad bay tahay waa markii koowaad aan horta ka soo qayb galo xaflad kala wareejina asbaaba ay ugu kalifeena waxa weeyaan waxaan jecelahay waxbarashada barashadaan jecelahay sidaa darteed baan uga soo qayb galay markii koowaad wasaaradda waxbarashadu de jaranjaro fara badan bay soo martay jaranjaro badan bay soo martay runtii wasiirro badan bay iska soo bedelay wasiir yaasiin oo sidaa la idiin sheegay ah professor de qiimo badan ku fadhiya waxbarashada ugu fadhiya waa kii 14-aad wey halkaagaasi ma guudna uu ka noqonayo kii 8-aad intaaba jaranjaradu waxay soo maraysay waxbarashadu de kolba maalinba in bay soo kobcaysay aad baan horta marka hore wasiirka ugu hambalyeynaya in kelmaddii uu baarlamaanka dhexdiisa ka yimid ee ahayd tayada waxbarashadan anigu xil gaara iska saaraya runtii aad baan ugu hambalyeynayaa waayo waxaa taa igu kalifay inaan ku hambalyeeyo nin baa maalin ii yimi oo wuxuu yidhi waxaan ka baxay kulliyadda joolojiyada ka baxay dabeetana waan yaraa shok baa yara qaada waxaan dhihi xagee ku taalla yaase ka macalina in yar baanu ku joognaa dalka ayaa ka macalina argagax bay igu yaro noqotay tayada waxbarashada de saasaynu ugu baahanay horta marka wasiirka aad baan ugu hambalyeynaya axmed waa nin dhalinyaro ah waa nin dhalinyaro laakiin intiisa ka weyn aad baan intii uu joogayna ugu hambalyeynayaa waxaana uu yahay tusaale fiican oo bulshada iyo dhalinyaradaba tusaale fiican u ah runtii in lagu daydana wanaagsan waxaanan u rajaynayaa meesha uu tegayeena inuu noqdo mid ku filan oo ku firfircoon insha allah wasaarad maalgashiya weeyaan baa layidhi madaxweynaha runtii waan ku hambalyeynay waayo dad baahan baynu nahay annaga wixii tala ah diyaar baan ulanahay laakiin xukuumadda ayaa mudnaanta koowaad leynayay gacanada ku qabato waxaan la ysku hayaa waa dhulkii dowladda xukumaysay wey dadku hadday isku dilaan wax manaafacaad leh waa macquula waxa la odhan kara wax manaafacaad la isku dileen haddii beri iska baxa meesha imaka ama qamadii ka baxdo banka cidlada ah waxa la odhan laha wax la cunaa la isku dilay waxa alla wax la isku dilay cid garan mayso waxaan leeyahay intii naga dhimatay ilaahay u naxariisto horeyo dambaba intan dhaawacantayna ilaahay subxaanahu watacaala ha u fududay meeshaan ayaan wax dambe inagaga dhimanina dowladdu gacan adagnaha ku qabato mujtamacuna ha ujeedsada xagga uma baahnin dhibaato uma baahnin hagardaamo uma baahnin wax suuldaara waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay nolol baynu u baahannahay dadka ibni aadamka in la ilaaliyaana waxyaabaha islaamku xoogeeyey weeyaan yaan lagu tacadiin dadka iyo dalka iyo dadka toona halkaa waxaan leeyahay gacan adag ha lagu qabto ha la adkeeyo wanaag iyo sharaf baanu u rajaynaynaa dadkaygana wanaag baanu la jecelahay meesha waxaan leeyahay hala adkeeyo qodobna waxaan odhan lahaa odayaashan madax dhaqameedka ah madax dhaqameedka waxaa loo ogaa nabad baa loo ogaa ummadda inay nabaddeeda ka shaqeeyaan inay nolosheeda ka shaqeeyaan baa la doonayaa maaha inay nabadda iyo burburiyaan iyo nolosha ummadda inay burburiyaan maaha iyagana waxaan leeyahay
kusoo noqdo dariiqa horow haysteen oo nabadda ka shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.